maxay la'aan musu tahay qofta xasan igugu fiire xalay odhan waxaa saar leeday maxkamadda jaceylkayga labadiinaan idin kala kar qaaday waaga markuu baryana adigaa guulaystay habartii dhashay xukunkaagana waxaa laga dhigay dunida intaad ku nooshahay inaa qalbigayga xiro uu kuu ahaada adiga aba go'aankaasna waa gaaro qof haduu i guursanayo qof adiga ahayn inuuna i guursan daalaba ma maqasheen ma maqasheen.